madashu waa tiis dheeraad ee wadahadalka bulshada ee ay qabato hay'adda cilmi baarista Puntland ee BDRC way ka duwaneed kulamadii hore maadaama uu marti ku ahaa xilligan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani waxaa ka soo qayb galay labada gole ee xukuumadda aqoonyahanka oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana ujeedada kulankan uu ahaa xaaladda Puntland iyo doorashada 2021 ee Soomaaliya agaasimaha hay'adda cilmi baarista Puntland ee BDRC Ali Farax ayaa madaxweynaha iyo ka qaybgalayaasha madasha waxa uu faahfaahin ka siiyay qabashada kulamadan isagoona madaxweynaha go'maadeeyay ajiibida kulankan uu martida ku ahaa mawduuca BDRC Talks-ka sideedaad waa xaaladda guud oo Puntland iyo doorashada federaalka ee 2020 soo socota waa xaaladda taagan weyn Puntland nidaam cusub iyo dowlad cusub baa ka dhalatay oo hawlo wada in ay is-saameyntooda iyo is-falgalkooda in ay khibradaada iyo aqoonta iyo wixii jira oo dalka xaalada ag jirana inay la wadaagto dalka aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayna inaad naga aqbashay. Madaxweynaha ayaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Puntland aasaaskeedii xilligan sida ay tahay iyo doorashooyinka Soomaaliya lagu wado inay ka dhacaan ku dheeraaday. Dabcan marxaladan waxaan isdhihi karaa waa marxaladda tayeynta dowladda Puntland iyo hiigsiga nidaam dowladeed oo xasilan kuna dhisan sharci iyo kala dambeyn. Waxaan aad uga xumahay in hadda xeerar badan oo boobsiis ay socdaan. Waxaan runtii u baahan tahay dadka reer Puntland inay hadda wixii ka dambeeya mustaqbalkooda si dhab ah matalaad iyo cod dheer uga qayb galaan oo aan lagu sii dayn xaaladuhu markay abuurbaan. Puntland waxaa ka soo baxa dad dana gaara leh. Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa su'aalo la xiriira xaaladda Puntland iyo doorashada Soomaaliya 2021 waxay weydiiyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani iyadoona su'aalahaasi uu madaxweynuhu uga jawaabayay. Madaxweynaha waxaan weydiinayaa laba su'aalood. Su'aasha koowaad waxa weeye madaxweyne saan la socono ee reer Puntland waxay isweydiiyaan su'aal aada muhiim u ah. Su'aasha waxa weeye baarlamaanka Puntland ayaa waxay mooshi ka keenay guddoonkii baarlamaanka markay mooshi ka keeneen way rideen dadka reer Puntland intooda badan waxay yiraahdeen xukuumadda ayaa riixaysa mooshika. Arrintaas madaxweyne waxaa rabnaa inaa caawa reer Puntland aad u shaafiso. Maadaama dowladda Puntland markasta 12 ay u tahay arrimaha amniga sida la ogsoon yahay muddada tan dambena ay ka jirto dhacdooyin amni darro ah weliba khaasatan dhanka bari oo dilal qorshaysan ay ka dhaceen muddaha deertaan laga joogo 10 gudahood amniga Daacish iyo Al-Shabaab iyo arrimaha buuraha Golis iyo Boosaaso waxaad ogtihiin muddadii hadda xukuumaddan ay dhisnayd waxaa hoos u dhacay dilalka qorshaysan ee ka dhaca deegaanada Puntland. Sababaha ugu weyn waxa weeye dadaal amni iyo qorshe amni oo badan oo la sameeyey oo deegaanadaas ku aadan, laakiin haddana ma dhihi karno boqolkiiba boqol wax walbu isugu yihiin. Hadda waxaan siyaasadda stage-ka koowaad waxa weeye inaan contain gareyno meelihii ay joogeen, ku hayno magaalooyinkana aan nadiifino. Madashan uu martida ku ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani oo ahayd tii sideedaad ayaa madaxweynaha waxaa su'aalo ku weydiinayay kasoo qaybgalayaasha kulanka oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuuna kulankan qayb ka noqonaya kulamo horey ay u soo qabatay hay'addu oo bulshada aqoonyahanka ah lagu marti qaadayay iyadoona dadweynuhu ay kasoo qaybgalayeen. Kulankan sideedaadna madaxweynaha ayaa lagu marti qaaday. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.